yahay anigu qaadigii mihriyey ee u joogay safiir Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartaa sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, aad baad u salaamantihiin. Waan idinka mahadcelinaa si wanaagsan ee markasto aad nagu dhiirigelisaan. Soo duubno muuqaalo idinkana aad sii faafisaan markasta oo aan aragno in daawadayaasha annaga commenti fara badani ay bixinayaan. Daawasho fiicanna muuqaalka uu helo annaga waxaa noo ziyaadayo dhiirigelin ah in aan muuqaalada aan soo badino tayana aan u yeelno. Maanta xaalku sidii shalay ka bedelan, shalay daraad waxaan hadal lahaynay safiir Tusmo iyo arrimihii ku xirnaa. Waxaan ogeyn in safiir Tusmo ay hadashay madaxdaasi iyo wareysiyadii la wareysanayay, wax badanna ma taqaana ay ku bayaamisay. Kadib soomaalidu ma taqaana ay raadin iyo doondoon loo galay ninkii mataqaana gabadhu xumeeyey oo ahaa Cabdi Ciise Cajuun. Kadibna arrimihii iyaga ahaa ay daba dheeraadeen ilaa markii dambe Cabdigii la helay isaga laftiisa mataqaana uu hadlay. Halkii ay wax jireen ma ogeyn, meel kalena waa asaga uu duruus ka dhaw ka baxay oo u sheegay in uusan qabin safiir balse ka dhexay xirid. Halkaasi bay mataqaana ay maraysay. Kadib haddana waxaa soo baxay shalay isagoo muuqaal kale laga soo duubay oo cod ah, uuna ku sheegayo in isaga iyo Safiyo ay wada joogeen intii uu guursaday ilaa haddana dhibaato fara badani uu ku qabay guurkeeda. Soomaalidu arrimaha iyaga aad bay mataqaana u falanqeynayeen shalay iyo daraad. Marka maantana waxaa soo cusboonaaday ama shalayba ku jiray hadalkayaga in arrintani loo baahan yahay in baaritaan dheer mataqaana lagu sameeyo gaar ahaan. Wariye sagal oo iyada mataqaana muuqaalka qaaday Cabdi Ciise in ilaa iyo CD-da ee wareysa ka qaado iyo dadkii mataqaana ku xirnaa intaba, balse waxaa iyada mataqaana fududaatay in cod kale laga helay sheekh isku mehereeyey gabadha iyo inanka, isaga oo sheegay in asaga uu yahay qaadigii isku mehereeyey Safiyo iyo Cabdi Ciise. Bale codkiisa wax yar ma la yara daawo. Haddii intaasi aan uga soo laabano codki sheekha sheegay in isagu uu ahaa qofkii mataqaanay labadaasi qof, fanaanka iyo fanaanada labaduba ninkii mataqaana isku xalaalay uu yahay, Cabdi Ciise uu horey u sheegay in isaga uusan qabin, laakiin taasi ee Soomaali badani ay dhaheen Cabdi Ciise in uu dhaho ma qabin dan weynba isaga yaa mataqaanaya ugu jirtay, maxaa yeelay haddii uu dhihi lahaa aniga ayaa qabo muuqaaladana ay dadkii ay faafiyeen, waxaa mataqaanaya meesha iyada ay ku dhicilaa in weli asaga la sii haysto dhibaato fara badanna mataqaanaya ay ku dhaceen. Laakiin hadda waxaa soo baxay markii isaga uu yiri ma qabo in dadkii inta badan ay ka degeen la kala qaybsamay, dadka qaarna asaga ay garab istaageen, kuwa qaarna ay ka hor imaadeen. Laakiin innagu ilaa iyo hadda weli waxaan garab taagannahay hooyada Soomaaliyeed, dooni mayna mataqaanaya in la dulmiyo, marna dumarka Soomaaliyeed welina mataqaana wax khalad ah kuma aanan arag. Aan ka ahayn kaliya in iyadu Safiyo ay tiri maxaad u dhihi weyday aniga qabay, xataa haddii aad dhihi karin maxaad u dhihi weyday waan kala tagnay. Hadda soo la dhihi maayo 10 jir 18 jir la raaxaysanaysay weeye. Marka taasi baa dareen kale mataqaana ayaa dhalisay. Laakiin haddii hadda mataqaana sheekha sax ee tahay waxa uu sheegay, isagana mataqaana isku mihiriyey, hadda waxaan odhanaa kaliya waxaa weeye in la helo gabadha familkeeda dhehaanna innaga ayaa makhaati ka ahayn siinay. Intaasaana lagu mahiriyey, goobtaasaana lagu mahiriyey makhaati hebel iyo hebel mataqaana yaa ahaa. Kolley muuqaaladoodana iyagana waan sugi doonaa in iyaga laftooda ay soo hadlaan, maadaama wax badan weli iskor saaran yahay. Ilaa iyo hadda xaaladdu
ما سهلنا محيري حاردو مدقنا هدبا ميل بك بحسا مر باكي ما تغنى يري مقب مر ويري وانقبا إذا أي تري متغنى حاجيوها هذا الشيخ ويري أنا أسكم هيري سومالي دو شوك باكو داعي مرك شوك باكو داعي أخرين تاني سي أجرتو ننكستوا يا بني وعليه ورسيبه أجرين ما ننكا خلطن ما قبضا خلطن ما إنكا خلطن يا خلطن قف خلطن لما قرنيو بلسي وحان سوق دوننا عدايما هكري إيهونا صوبحي دون حالي إلى الشالي حقوضا ويركي قبضا وحورة كمسو ييرين كلي إنتا دا صائف بحالي أيا وحا أيتهاي شيخا اسكو مهيري شيغينا إن إساق أويهاي ننكي اسكو مهيري سفيو iyo abd ciis acuul kullay wixii kale oo iyaga ka soo cusboonaadana halkaan baan idin kula wadaagi doonaa inaga ka Soomaali ahaan waxaan aad gudboon mar waliba in arrimahan iyaga ay markay sidaan ay u jiraan in dhaxdhaxaad aan ka noqono maxaa yeelay hadda xilliga lagu jiro waa xilli xasaasi ah markaan kula yahay xasaasi maxaan ka wadnaa waxa weeye waa xilli la kala garan waayay wixii saxnaa iyo wixii khaldanaa هذه أرماها سلاس أي نقضانا وحافي عن إن أد مروة بعد حدحات أد كأحاته لكن إنك ترينك هنود ديدي إن مركز تقان أرانا قبر سوماليات وهو يسو ماليات أولا الظلمي تقام الظلمي ترسان يسو إن أنا متغناي أن دهمو أدقى متغناي ذالم إيه هذه ذالم إيه تهينا ونوشيق إنه وحاديهنا وحباك آخر داري إسا الساح لكن وحا مركز تقونا يسن إن دمر كينا حتى فيري een maanta tusare aday dad aan wax u hagaajinay gabdho yaa waxay kula yihiin oo waliba marwooyin la qabay yaa waxay kula yihiin hadda waxa shaki aan ka qabnaa ragga inaga aan wada joogno maxay yeelay markii aan maqalnay mise aan aragnay muqaal la leeyahay ninkii gabadha qeyb muqaal ka faafiyay markii la yiri arinta ayda shoog weyn been u awrtay oo xataa ragga yagi yaa hadda ka shakiisan inaan ka xijaabanno yaa doonina marka لكن سي أرنتا إيادة إيه وحان رجينينا إن شاء الله إن أي سي تقدق أه أما سي ونخصة حبادني أي كسوة أفجر مطو إن أي كسوة أفجر مطو أياما تغانا يان رجينينا أنا دونينا وين دع إن شاء الله أو يسوة أفجر مي هكاد هكاد إيه وحان رمنا إن قفكستو أو أهيمان كهالليو إن سي تحدحاد أه oo mata qarnay masuuliyad saaran tahay in uu hadlo isagoo aan olad hurinay dad oo xagga qabaail mata qarnay qabsanayo oo qabiilada mata qarnay soo kacinayo arinta ayda mata qarnay waa khald weyn marka khald in la sii galo ma aha khald waa dhacay in la saxa loo baahan yahay laakiin in midka lagu sii galo ma banaano mana fiicno mana wanaagsano mana yeelin waxaan leeyahay arrimahan iyaga ah halaga fiirso kulli wixii kale oo ka soo kordhay iyagana halkani ayaan idin ku soo gudbin doonaa hadii ee biiraado dawadiyal waxaan intaasi aan ku soo gudbinaya ama aan ku soo koobaya barnaamijkii koobnaa ee aan uga hadlaynay safiya tusmo iyo hadalkii ka soo yeeray sheekhi ama qaadiga sheekhi in asaga uu mas'uul uu ka ahaa uuna ahaa sheekhi isku mihiriyay labadaas qof inta barnaamijkan mid lama kulmeyno waxa idin kaga tagayaa Soomaaliya nabad dumarka Soomaaliyeed حصل رياح